بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مدن مدحويني هراء دلك محمد عبد الله فرماجو مرت الشرفك ولكن مدحوين إسماعيل عمر قيله رئيس وزارها إثيوبيا مدحوينها دلك كينيا مدحوين كحرين كدلك السودان وزير كارمها الدبادة سعودية وزير الدولة كارمها الدبادة إماراتك وزير كارمها الدبادة خطر ورئيس وزارها دلك مصر رئيس وزارها محمد حسين روبلي قدوميها قولها شعبك قدوميها أغل كسرة اللي بأندا دمان مرت شرفك دمان وفود دم لحظة نوتي مدي اللي بأندا شرفت لك سوق بقلياشا وحيدك سلامة سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ريزار علي جيدي كامتين مدحوين ياشا دولة قبل يديدا صاحبتي قدوميها قبلك دمان مرتدى كلا دوان وسلامته انت اسكت شرف وين انت ما انت انا كسوق قيب قالوا حفله دان قيم قبلا لما مدح وين ما يقول رين مش عقد بينرت عقد بين حلك كل كلا وريجا يا رنتي انا وحنا من سنه هنا يتهي تاريخ dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen iyo dowladaha jecel Soomaaliya dadka jecel Soomaaliya in doorasho la galo si nabada lagu kala wareego xilka arintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah marka qof kasto Soomaaliya oo qayb ka geystay iyo dhamaan dadka jecel Soomaalida waa ugu hambalyeynaya waxaan leenahay waana maasintii dadaalkeena madaxda meeshan joogta ma yara waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka kelinka shanaad mustaf waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore cabdiweli marka qofkii magaciisa aan sheegi waayo raalli iga ahaado waa igaad maxaan ku yidhaahdaa african union iyo un-ka wasiirka turkiga intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay madaxweyne xasan sheekh sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay maxamed cabdullaahi farmaajo aniga waxaan aaminsanahay maxamed cabdullaahi farmaajo inuu guuleysto iyo laga guuleysto waxaa u ficnaad in laga guuleysto sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegaynay oo aheeda doorashadu cadaalad ma aha wax ka duwan marka meesha waxa laga rabaa cadaalad ay ahaayeen hadduu isaga soo dhaqalahay marka waxaa dhihi lahaa in cadaalad maaha waa kaftan intaas waxaan u malaynayaa aniga hadal badan layma siinin kaliya inaan habi ku ahay natiijada ku soo dhaweeyo u ballanqaado madaxweynaha inaan garabkiisa taaganahay sidai horeba aan u garab taagnayn intaasaan rabaa inaan idhaah aad iyo aad oo mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah waan u mahadcelinaya madaxweyne shariif inuu ii hadlay dad badan oo isheedu qaban weydiiyey ra-iisul wasaare cali maxamed geedi iyo madax kale oo badan ayaa fadhiya waxaa fadhiya AU commissioner waxaa fadhiya IGAD executive secretary kulli inta aanan arag oo dhan waa ka cudur daaranayaa ama aanan magacooda halkan ka xusin oo mudnaa in la xuso waxaa fadhiya wasiiro fara badan madaxweyneyaashu baan sheegnay iyo madaxda